السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. سلام قيمة بدن أيان دي سلام يا دمان صومالي ميلو باجوكتان. مدحويني محمد عبد الله محمد فرماجو الرئيس الوزاري حسن علي غيره ما أنت مامل كوضا مدحتني مدودا ما أنت الدولة مدحوينها الرئيس الوزراء كيهين نيك اللي يراهد قبر بوسكم لها قبرو ما أنت معها مالنتي صومالي ودح قال جري nimankii dawladdiidka ahaa Soomaali intii ugu nacbay dawladooda intii Soomaali ugu damiirka xumeyd intii Soomaali inay boobto jeclaayeen intii Soomaali xumaanta la raadi jireen maanta iyagoon xishoonayni bay waxay tageen Nairobi waxay kula kulmeen ninkii gabra ahaa waxay u xiiseen gumaysigii bay u xiiseen ninkii xabashiga ahaa ee magaalooyinkooda wareegayay Soomaaliya madaxweynaha xafiiska ugu gali jiray Soomaaliya oo dhan sanka ka duran jiray madaxda Soomaaliya ninkii duleystay ninkii bay maanta Nairobi la fariisteen sawirkiisaan arkay haddaanan qaldanayn nimankii waxay la fadhiyeen gabray la fadhiyeen adeerayaalo waxa tihiin horaan u naqiinay haddana waa ogaanay maanta ahdiga lagu jiro maanta waqtiga lagu jiro madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo maanta Soomaaliya madaxweyne ka yahay والله قبرك شقين مايو والله نين أجنبي كما شقين آيو هوش مانتا اي ودان مدحوينها رئيس الوزارها دلك الصومالية كسعوتا واركينا مالمها بربريم كي سمين ايين قل مدقو حدا كسعودا وحبضنا اسوكين قبصنايا وحا شيخ شريف وقهد لاي انجليزكا nimankaas Soomaaliya aad arkaysaanay maanta mucaaradka isku sheegayo aan ka xumahay wariba maamul goboleedyadii waaweynaa rag kamida ay ku jiraan ceebta ku dhacday maanta gabray isla soo sawireen maanta shirkoodii gabray ku casuumeen gabra la fadhiyay oo wuxuu sheegay iyaga war adeerayaalo gabra maanta Soomaaliya boos kuma laha annagu waaba xiran yahay islayn balaayeelaha maanta indhaha kala qaaday nimankii oo gumaysan jiray nimankii Soomaaliya danahooda nacbaa ayuu meel isugu geystay intee la isugu tagay Kenya la isugu tagay Uhuru Kenyatta oo ka caal waayay oo meelo dawladda ka soo gala waayay isu dhiibay markii dambe madaxweyne Farmaajo siyaasadii lagu bahdilay aad ogeydeen rabasay in Soomaaliya oo wax u dhibo ayaa ku casuumay gurigiisii halkee la isku casuumay Nairobi baa la isku casuumay yaa la casuumay gabra dhex fadhiyay ilaa iyo yoomina hada maskaxdoodu nimankaas ma xuroobin Soomaali haddaan nahay waan naqaana cadawga iyo sukayaha waa kala naqaana ninkii gabra maanta meel la soo fariistaa ma u malaynayno mana rajaynayno mana u turayno ma ahanin Soomaaliya jecel Soomaaliya maanta indhahay isku haysaa Soomaaliya maanta waxaa madaxweyne ka ah nin la yiraahdo madaxweyne Farmaajo ra'iisul wasaaraheedu waa Xasan Cali Khayre labadaas nin iyo shisheeye meel islama galaan nimankaas niman wax loo sheega ma aha nimankaas niman wax loo yeeriyo sidii ku hor wax loogu yeeri jiray ma aha yaab ya amakaaga idin dilay anaga sawaa la soconay waana fahamsanay nimankan mucaaradka isku sheegayo waxa ay wadaan iyo waxa ay rabeen bal fiiriyo fahma hadeertaan marka fiiriya oo fahma nimankii gabray la fadhiyeen Axmed Madoobe Dani Abdiwali boqol kaleeto Sharif Sakiin meel baa la isugu tagay meela la fariistay inta waxa laga hadlayay sidii dawladda Soomaaliya sida qarannimada maanta qaranka Soomaaliya maanta si lugaha loo qaban lahaa maanta sida qaranka Soomaaliya ceego loogu dhigi lahaa maanta sida qarankii Soomaaliya la isaga laalaadin lahaa oo meesha uu joogo oo sanu dhaaf lahayn waxaas ayay ka shiraayeen waa moog yihiin a'uudu billahi baan leenahay ilaahay baan ka magan galaynaa shartooda iyo sheedaankooda ilaahay baan ka magan galaynaa maanta annaga gacan laga cabsi qabo dalkeena ma hayso dad wadaniyiina shaqadoodu badan tahay caalamkana laga ictiraafsan yahay gudahana aan ka ictiraafsanahay madaxdii Soomaali ay u qalantay ba maanta haysta ogaada intii Farmaajo iyo Khayre lagu sirayo lalaha waxbay qaldayaanay ogaada maanta Maxamed Farmaajo iyo Khayre inay waxba qaldaynin Farmaajo iyo Khayre inay tubtii Soomaali rabtay ku socdaan Farmaajo iyo Khayre inay yihiin niman xor iyo xalaal ah niman maskaxdooda ay xuraysan tahay niman oo Etoobiyaan iyo Afrikaan wax u sheegaynin ilaahay baa idinku dhaariyay 2017kii madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo gabra waa eriyay maanta u soo yeerteen gabro aan dawlad awood hadda aan haysanin gabro Tigray ah ee laga eriyay Ethiopia oo Tigray laga wada eriyay maanta aan awood lahayn qolofkiisay ka baqayaan
nimankan ninku waa gumaysan jiray madaxuu uga taagnaa wuxuu doono ka samayn jiray maanta laakiin walillaahi alxamdu ilaahay baan u mahadnaqaynaa maanta cahdiga lagu jiro ee madaxweyne farmaajo iyo ra'iisul wasaare khayre maanta gabra meel kama soo galo maanta safiir la soo diray meel kama soo gasho mu'aamarada iyo waxa ay wadaan waxaas ma noo shaqaynayaan mana noo shaqayn doonaan iyagaa ceeboobeen maanta waxa lala yaabay ee Soomaaliya ka socda Soomaaliya waa inaad fahamtaan aragtaan dalkiina meesha uu ku socdo iyo qaabka ay dawladdu maanta u shaqaynayso iyo dadkaas cadowga ah waxay Soomaaliya la raadinayaan waxay annaga mustaqbalkeena la raadinayaan carruurteena mustaqbalkooda la raadinayaan calankii Soomaaliya dhibaatada ay la raadinayaan maanta galmudug oo la dhisayay waxa aragtay laga sameynayay ninkii Sheekh Hebel Shaakir ahaa intoo waashay uu yiri anaa madaxweyne ah intaas ra'iisul wasaaraha waxay isla wadeen intaas wixii socday oo dhan waa waxay ka dambeeyaan wax galmudug ka dhacayo waxa ka dambeeya wixii ku shiraayay maxaa la yiraahdaa Nairobi ku shiraayay waa iswada haysataa hool gacmaha isku jirto waay waxa ka dambeeya nimanka ku shiraayay Nairobi fahma oo ogaada mar walba Soomaaliya meel laga soo galaa imaaraadkii baa xaq isugu keenay amxaaradii u tirin jirto u geeyay war waxaan adaa yaqaan madaxa uga istaag ku dubi buu yiri dawladda Soomaaliya maanta rajaajiil baa madax ka ah maanta niman raga oo danta Soomaaliya yaqaana madax ka ah maanta niman masiirka Soomaaliya looga baqayna madax ka ah maanta dalkeenu meesho maraayo adiga muwaadin oo hadaa shakisan tahay oo isleeyahay dalkii armo meel qaldan maraa dalkii armay hawshiisa halawda dalkii arma maaragtay lagu dhigaa ha ka cabsan lagu dhigi kare maanta waqtiga lagu jiraa waa waqtigii farmaaji khayre wallahi inaan Soomaaliya dib loo celin karin wallahi inaan Soomaaliya maanta muqsuqaas lagu laabi karin nimankaas laaluushkii bay waayeen nimankaas wixii ay qaadan jireen dalkii ay dhici jireen waayeen ninka gabra la leeyahay dhaqaalaha Soomaaliya soo galay canshuurta dekada Muqdisho ka yimaada qaybta madaxweynayaasha hore ka qaataan oo ka qaadan jiray dalkeena wuxuu doono ayuu ka sameyn jiray maanta tiibay u xiiseen tiibay raadinayaan أعوذ بالله بان لeenahay hadalkoodana ha maqlina maxaa yeelay maanta ku kalsoonaada Soomaali 30 sano ee la soo dhaafay shakhsiyaadkii ugu sharafta badnaa ee ugu wadanisanaa ayaa maanta dalkeena madaxweyne ka ah oo ra'iisul wasaare ka ah oo baarlamaanka fadhiya afarta xabaad u jeedaan ma shaqayn doonto hadalkooda ma shaqayn doonaan hadda waxa la iska rabaa marka dadka Soomaaliyeed meel walba joogaan nimankaas ilgooni in loo yeesho dawladda federaalka ee Soomaaliya inta ay nimankaas la dagaali karto waa inay la dagaalantaa nimankaas waxay duulaan ku yihiin qarannimadii Soomaaliya waxay duulaan ku yihiin jiritaankii ummadda Soomaaliyeed duulaan ku yihiin waxay duulaan ku yihiin maamulka iyo maslaxadda maanta noo socotay duulaan ku yihiin dawladdeena waa la dabadaabiyeynaya dawladda maanta jirta ee federaalka ah dhinac walba in laga ceebeeyaa la isku dayayaa sidii loo dumin karo in loo dumiyaa la isku dayayaa dawladda waaweynaa ka dambeeya imaaraadkii baa ka dambeeya Kenya ka dambaysa Sacuudigii baan rabin intaas dhibaata la raadinayo ayaa ku dhibaateenayo ninaan damiir lahayn oo wadani ahayn ayaa ku dhibaateenayo kuwa meesha ku shiraayo kala ku dhibaateenayo waxa ay ku hadlayeen qudbooyinkooda soo dhageysta dawladda Soomaaliya waa burburtay bay ku leeyihiin dawladda Soomaaliya ma burburin idinka burburi doontaan warigeed nin qaa'in ah faa'iido meherin dadka wadaniyiinta ee dalka iska laha soo helayaan madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre iyo ummadii Soomaaliyeed oo socota soo horeyso afarta Kenya ku shirtay wallahi inaysan dawladda Soomaaliya cabsi gali karin just waxaan ugu talagalnay inaad dadkiinaan Soomaalida ee qurbaha jooga kuwa dalka gudihiisa ku jira inaad ogaataan nuurka iyo nalka iftiinka ee maanta dalka u baxay maanta waxyaabaha aragteen ee wadaninimada ee wanaagga ee Soomaaliya ka shaqeynayso ciidamadeena Soomaaliya la dhisaayo mustaqbalka hadii Ilaahay yiraahdo batroolkeena Soomaaliya la qodaayo deyntii oo la dhaafayo horumarka dawladda xukuumadda ay sameynayso raalli lagama aha mana laga ahaan doono waxay u baahan tahay af iyo idin inaan soo geeyno war ninkii hadli karo hadal kii dawladda garab istaagi karo istaag maanta mucaaradnimo ma laha way caddahay xaq iyo baadil baa loo kala baxay inaad u naqataan 4 sano ka hor sidii Soomaaliya ahayd iyo inaad tan maanta aad haysaan wanaagga faraha badan la sameysay dawladdan maanta daaha furan leh shaqadan maanta ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre maamulka maanta madaxweyne Farmaajo inaad lugaha ku dhigtaan haddaysan maanta Soomaali lugaha ku dhigin maamulkaas haddayna Soomaali dhihin jiro jooga idinkaana maamulayo idinkaana yaqaan taladeena meesha ay ku socoto maanta haddaysan Soomaali saas ku raacin Soomaaliya magaceedu waa baay
soomaaliya ma jiri doonto nimankaas habaarka ay nala rabaan jooga nairobi xasan sheekh habaarka uu nala rabo ninka la yiraahdo sheekh shariif dhibaatada uu nala rabo ina cabdishakuur barbaleebka uu nala rabo inta aad aragteen in nairobi ku jirto halahaas waxay istaahilaan soomaaliya sidii looga baabi'in lahaa in looga baabi'iyo haddaan nimankaas soomaaliya laga baabi'in haddaan nimankaas masiirkooda siyaasadeed uusan dhammaanin caqliga soomaaliyeed hadduusan shaqaynin taladeennu meel qaldan bay aadi doontaa ilaahay ka rajayn mayno inta farmaajo maanta talada haya xasan cali khayrana la shaqaynayo taladeennu way toosan tahay meel fiican bay wax ku wadaan meeshaas aan aadno oon dabagalno waxba ma sheegi karaan nimankaa arkaysaan ee meelaha ku shirshirayaan nimankaad arkaysaan ee dowladda mu'aamarada ku samaynayaan waxba ma sheegi karaan farriin yar baan rabaa inaan dhex gashto oon dowladda federaalka ah iyo maamulka booliiska soomaaliyeed ciidanka booliiska soomaaliyeed codsi baan u diraynaa ciidanka booliiska soomaaliyeed afhayeenkoodu ha hadlo taliyo ku-xigeenka booliiska jenaraal zakiya waa baryaynaa wixii amuuraha ah ee laga hadlaayo ciidanka ah ee laga hadlaayo si maamullaha looga hadlo yaana baraha lagu soo qorin yaana dowladda ceeb loo raadinin yaan la samaynin wixii isbuucan la sameeyey ee ahaa in lagu soo qoro hebel baa baxsaday iyo hebel baa naqday wixii baxsada ama wixii naqda waa inuu afhayeenka ciidanka booliiska soomaaliyeed la wadaagaa bulshada ama la wadaagaa dowladda inteedii kale ma aha taliyo ku-xigeenka annagu kolay ra'yigeennu taasoo nala yahay si aan dowladdii ceeb loogu yeelin dhaliilna aanan loogu yeelin arrintaas meeshaasay iga eg tahay maanta soomaaliya dhibaato iyo waxaa lala raadinayaa dowladnimo xumo ceebta maanta taagan yaa nala raadinaya soomaali mas-uuliyiin sheeganayaa nala raadinayaan niman maanta dalka mas-uul inay ka yihiin sheeganaya maanta nala raadinayaan ilaahay baan idinku dhaariyey khudbooyinkoodii soo wada akhriya danni wuxuu ku hadlay soo dhegaysta axmedoob wuxuu ku hadlay soo dhegaysta gebigood waxay ku hadlay soo dhegaysta waxay ku leeyihiin dowladda soomaaliya waa burburtay iyagoo u sheegaya gabray u sheegaya in dowladda soomaaliya ay burburtay gabro u sheegayaan war dowlad burburta meeshaan ma joogto dowlad waxaa joogto mashaariic waaweyn bixisay dowlad waxaa joogto mushaarkii ciidamada wada bixisay dowlad waxaa joogto mushaarkii shaqaalaha wada bixisay dowlad waxaa joogto ammaankii ka shaqaynaysa dowlad waxaa joogto ciidamadii xoogga dalka dhisaysa dowlad waxaa joogto deemankii laga cafinayo dowlad waxaa joogto dibad iyo gudahaba ka shaqaysa xukuumad maanta waxaa shaqaysa aan musuq maasuq lahayn xukuumad maanta waxaa shaqaysa wasiirra quality leh oo soomaaliya taariikhda 30 sano ee dhibaataysnayn tiimka maanta shaqaynaya ee farmaajo iyo khayra la shaqaynayo waa tiimkii ugu sharaf badnaa baan leenahay waa tiimkii ugu shaqo badnaa baan leenahay maanta soomaaliya isxilqaan bay ku socotaa soomaaliya maanta meel walba joogto waa la isxilqaamayaa si wanaagsan baa loo socdaa dowladnimaa la rabaa inay yidhaahdaan dowladdii soomaaliya burburtay waxaad ka ogaan doontaan ama ka ogaan kartaan xumaanta ay dowladda soomaaliya iyo dalka soomaaliya ay u qabaan dadkaasu ma aha dad nadiifa dadkaasu ma aha dad soomaaliya dadkaasu ma aha dad waddaniyiin ah waxaan aad u fiicnaan lahayd in kacdoon shacab lagu sameeyo in maamullada ay ka taliyaan looga kaco isimadii soomaaliyeed ee waddaniyiinta ahaa inay weydiiyaan ninka la yidhaahdo danni waxa ugu hadlay in la weydiiyo inta meeshaa joogtay gabrar maxuu idiin soo dhex fariista la yidhaahdo in lagu ciqaabo arrintaasoo kaleeto soomaaliya guul soomaaliya midnimo soomaaliya cadaalad maanta ninka eedaaya farmaajo iyo khayre ee la fadhiya gabre waxa uu raadinaa waa dareemi kartaan maanta ninka dhahaya soomaaliya dowladdeedii waa burburtay isagoo ag fadhiya jenaraal gabre agta ka fadhiya uhuru kenyaatana oo u fidiyey gogasha u dhigay gogasha uhuru kenyaata gabrana uu xaadirka ka yahay waxa ka soo bixi karaa idinkuna waa fahmi kartaan soomaalina way fahmi kartaa maanta soomaalidii hore maaha maanta soomaaliya kor bay u socotaa af iyo gabra meel la soo fariisiyey waxba uma sheegi doonaan maanta soomaaliya ciidan cudud lehay leedahay maanta soomaaliya cuqalaa ka talisa niman caqli u saaxiiba oo waddaniyiinaha ka taliyaan maanta waa cahdigii waa ballantii farmaajo iyo khayre maanta ma aha wixii gabro u talin jiray maaha ma aha wixii soomaaliya lagu gumaysan jira maaha ma aha kuwii dhuxulahooda la shidi jiray ee kenyaatigu shidanaya maaha maanta dad waddaniyiin ah ilaahayna yaqaano ummaddooda u naxayaa dalka hayaan soomaaliyay dalka ha loo duceeyo nimankaas iyaga ahna waa inaad wax iska tidhaahdaan waa inaad wax tidhaahdaan waa inaad dareensiisaan waa in kacdoon lagu sameeyaa waa in la yidhaahdaa waxa aad raadinaysaan isla hela idinka soomaaliya sida aad la raadinaysaan ma naqanayso soomaaliya sida khayre iyo farmaajo ay wadaan ay naqanaysaa soomaaliya inta soomaalinimada jecel sida ay rabtay naqanaysaa soomaaliya maanta madaxweyne maxamed cabdullaahi farmaajo madaxweyne ka ah nin waddaniya soomaaliya
ibnu Soomaali ah ayaa maanta dalkeena ka ah mana u baqayno Soomaaliya looma baqaayo Uhuru Kenyatta gogashiisa waxa ka soo baxay waa dabargo siyaasiyiinta meesha fadhiya waa dabargo qaa'imiinta waxa ka soo baxaya siyaasadda inay ka baxaan baa ka soo baxaysa dawladda Soomaaliya waa inay ka soo saartaa hadallada noocaas go'aan dawladda Soomaaliya nimankaas si allaale iyo sidii ay gacan ugu dhigi karto si allaale iyo sidii ay u ceebayn karto ama u celin karto waa inay u dhaqantaa maamulada ay u taliyaan iyo shacabka ay u taliyaanna ilaahay baan idinku dhaariyay Soomaaliyada raaca Soomaali baa tiin Soomaalinimada jecel iska celiya wax noocaas ah hayeelina hadalkooda dhageysta bal waxa ay ku hadlayaan iyagoo idin matala ee dawladda Soomaaliya dhibaateynayaan adoo dawladda Soomaaliya jecel dhalinyarada odayaasha salaadiinta dadka ku nool Puntland kuwa ku nool Galmudug kuwa jooga Jubbaland waa dad wadaniyiin ah oo dalka jecel ma aha dad dalka nacay nimankan aad arkaysaan imaaraadka la shaqaysanayo caafimaadna idin siin maayaan dawladnimana idin keeni maayaan nimankaad arkayseen waxa ay ku hadlayeen ilaahay baan idinku dhaariyay ha eedaano ha lala hadlo ha la caayo ha lagu qayliyo ha loo sheegay inaysan wadaniyiin ahayn Soomaaliya guul Soomaaliya midnimo Soomaaliya cadaalad maanta meesha ay Soomaaliya marayso afarta fadhiday Nairobi meelay ka soo celin karta maaha maanta Soomaaliya horumarka ay marayso maanta xukuumadda waxa ay sameynaysaa wanaaga ah afarta Nairobi fadhida iyo afarta Muqdisho joogta wax ay ka goyn karaan lama arko iyaga baa ceeboobay shalay sidii u ceebeysnayaan ayay maanta u ceeboobi doonaan Soomaaliya guul Soomaaliya midnimo Soomaaliya cadaalad iska ilaaliya dadka noocaas ah dadkaas ayaa naga shaqeynayo maxaan dawlad u noqonaa leeyahay sidee dawlad ku noqonaysaa haddii maanta 2020 gabra lala fariisanayo Nairobi sidee dawlad ku noqonaysaa haddii Uhuru Kenyatta oo sanadkan bisha 6 markii la gaaro badeena aan ku kala baxayno haddii maanta oo Google fidinayo haddii xirigi farmaajo xiro xirigi qayr xiro ay isku dayayaan inay furaan ay rabaan inay dawladnimadii Soomaaliyeed u galiyaan gacanta cad u galiyaan inay beelahiyaan calankii Soomaaliya in dalkeenu burburo oo baabi'ay nimanka jecel yihiin nimankaas waa niman Soomaali ahayn waa niman habaaran aan ducaysnayn nimankaas waa niman Soomaalinimada maanta annaga jinsiyadda Soomaaliya dhibaato ku yihiin nimankaas magaca Soomaaliya hadii loo daaday magacu waa baabaaya Soomaaliya magaciyo baabiin Soomaaliya qarannimada iyo baabiin weligeed baa la arki jiray dawlado badan ayaa iska qabtay waa inaad iska qabataan ragga noocaasa annagu qabiil gooniyo nooma laha Sheekh Shariif baa ku jiro Danni baa ku jiro Xasan Sheekha ku jiro dhinac walba iyagoo leh isla socdaan ma aha annagu waxaan ka hadlaynaa qabiil waxaan ka hadlaynaa qoom ba'ay oo raba inay annaga nabiyaan namana bi'in karaan farmaajo guul baan leenahay ra'iisul wasaare guul baan leenahay madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka madaxweyne farmaajo waxaan leenahay garabkayga Soomaali taagan tahay ra'iisul wasaaraha xukuumadda Xasan Cali Khayre meesha aad ku socoto waa meesha ay Soomaali rabtay idinkaasay Soomaali idin daba joogtaa nimanka meesha jooga siyaasiyan qaabka loola dhaqmi lahaa idinka leedka rabaa shacbiyan sida loola dhaqmi lahaa shacabka Soomaaliyeed baa laga rabaa Soomaaliya guul Soomaaliya midnimo Soomaaliya cadaalad hada wa billahi tawfiiq wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh